kow guriga kabahii jacaylka waxa uu ka samaysan yahay sidaad u jeedaan kabaha ay raggu xirtaan inta badan. guriga kabaha waxaa la dhisay sanadii 1948 wuxuuna ku yaalaa magaalada Maqlowheesi. guriga kabaha waa guri dadka degan ay aad ula dhaceen waxaana la sheegay inay xayeysiis ku samaystaan dadka ka ganacsada kabaha maadaama gurigu uu kaba ka samaysan yahay. labo gurigan waxaa la yiraahdaa gurigii farshaxanka waxaa ku nool faamil iyo labadooda caruura waxaa gurigan u soo dalxiis taga inta badan ardayda joogta dalal kala duwan. waxa uu ku yaalaa dalka Mexico isagoo la sheegay in fikirkiisa meentiisa uu lahaa nin u dhashay dalka Mexico. gurigan waxa uu ka samaysan yahay waxyaabo organiga oo badal laga soo saaray. saddex gurigan isagana waxaa la yiraahdaa gurigii u samaysnaa kala gadiska. guriyaha caadiga uu ka duwan yahay waxa uu madaxiisa jiraa hoos iyadoo halkii dhulka ahaydna kor la soo mariyay. waxa uu ku yaalaa dalka Poland waxa uu soo dalxiis taga sanadkiiba dad badan oo cajiib ay la tahay guri noocan loo sameeyay. dadka qaar ayaa la sheegaa inaysan rumaysan oo guri dumay ay moodaan ilaa ay gudaha u galaan oo indhahooda ay ku soo arkaan. dhismaha gurigan waxa uu qaatay sida la sheegay ilaa 114 maalin. afar gurigii geedka gurigan waxa uu ku yaalaa dalka Nepal waxa uu isaga dhan ka samaysan yahay geedo banaanka laga soo jaray waxaana fikirka guriga la yimid nin ku nool dalka Nepal oo xaaskiisii laba caruur oo dhalay la soo degay gurigaasi kadib markii uu dhameystiray dhismaha guriga. waa guri cajiib ah dad badan ay aad ula yaabeen qaabka loola yimi fikirka ah in la dhiso gurigeeda ka samaysan. dhismihiisa ayaa qaatay ilaa 2 bil in lagu dhameystiro iyadoo lagu dhisay qarash gaaraya ilaa $300 Mareykanka ah. qoyska guriga geedka dhistay ee degay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin gurigooda cusub isla markaana ay aad u quruxsadeen. 5 guriga labada dhagax gurigan waxaa la dhisay 1974 waxa uu ku yaalaa dalka Talyaaniga. inta badan gurigan waxaa la tagaa xilliyada qabowgu jiro waxaana la sheegay inuu yahay guri ay wax kasta u dhameystiran yihiin xataa leh meelo lagu nasto iyo meelo lagu dabaasho. qof kasta oo ku nool dalka Talyaaniga wuu jecel yahay ayaa la yiri inuu ugu yaraan hal habeen uu seexdo gurigaasi. 6 guriga diyaaradda gurigan waxaa loo sameeyay sida diyaarad hawada inay gasho la doonayo oo kale. 50 qol ka badan ayuu ka kooban yahay. waa loo soo dalxiis tagaa iyadoo habeenkii lagu seexdo ilaa $2,000 Mareykanka ah. guriga diyaaradda waa guri ay u dhameystiran yihiin dhammaan agabkiisa. marka aad rabto inaad jaranjaradiisa kortana waxaa lagu furayaa remote-ka oo si kale kuma shaqeynayo. aad bay dadku u jecel yihiin inay u dalxiisaan gurigan diyaaradda oo waliba aad qaali u ah kiradiisa. 7 guri loogu magac daray gurigii noloshu waa safar oo ka samaysan gaari sida aad u jeedaan. gurigan nin ayaa u dhistay xaaskiisii caruurtiisa oo ay ku nool yihiin isagoo sheegay inay waqti dheer ku soo qaadatay inuu gurigan dhiso. 8 gurigii noloshu waa hees gurigan waxa uu ka samaysan yahay gitaar iyo piano waxa uu ku yaalaa dalka China waana guri waqti badan uu ku baxay si loo dhiso. sanadii 2007 ayaa la sheegay in dhismihiisa la dhameystiray.